وعيرنيو سياسدة إيه وحاس واحد آد وجبدنتين حسن شيقة مدحوينا أرد هذا البرلمان جو وجرنا الله إيش كوبي طبعا حلبان لكن مركي فرماشة هذا بكسي بندن معنى الله ما تم يكون دوادهن دمان بهذا رئيسيمت وحن رئيسيمت هن متشوا سو وهذا سيمت سما بحي عن سيمت هن أو كاميروين كبسي كتشوا كران بعد الرئيسي مد دمان وان السلام يا هبين وانا سن رنتي اد اي يقول تاي فرحد ان انكسو قيب قلو ان الومنا مد وانا اني كتر سنة هاي انو جعان سي مد وانا كبحي وانا كشقي يي سديد سنو افر سنو وحبرشاي افر سنو شقا سديد دا سنو ايا انجوغي رنتي ان جامعة دا سي مد ان قدومي محمد محمود اني وحو ايش هيومانيتيريان كدتك اه او معرفتي جا كشقي هيومانيتيريان سيكتور كي سيمت كبح سامين تود مركا تاسان كالا قبل انك سو حيريني سيد ارما اسكاشي عالمي مركا قفك لا لور رادي اسكاشي عالمي انا هيومانيتيريان كنك سو شقي ان وحاويان اني مركي ودن بيسي وحن كشقيني هياد ان ار سي ان سنترال صوماليا هيد اوف اوفيس غوبلدا دخه ايان مسؤول واها وحيابا ان كو خصوصتو marka dadka humanitarian ka say ugu jiraan jaamacada siima dad ka baxay alumni ga waxaan ahayn xafiiska maamula een bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya saddex xafiis ayaa laga maamuli jiray saddex qayb uu ahaa macne hay'ada NRC سدح لبا سدح رئيسي ما هو تمامولي سو ملح كيف ان قبل الله ده كوفر قلبه ان مقدشو يقيبه عن ده شبيلو انك انت بمعني وحا مامولي ده رئيسي ما ده او دمانتو انو كوي مد ان هنان فران او مناتوكراسي اه يكباس تيو ده كوي مد معني sidaa soo kale markaan isugu nimaano forumiska humanitarianka isugu yimaadaan dadka inta badan jooga ee ka socda raasimada oo saaxiibkay yelaxow hadda uu ka tirsan yahay isugu imaan jirnay raasimada ahayn macnihi sector ay raasimad ka maqayna hadda jaamacadda ee baarlamaanka joogna hadda almost waxaan ku fadhinaa 62 oo ka tirsan golaha shacabka oo dhamaantood raasimada macni marka sector walba ayay ku jiraan dadaa waxay ayaan dhawayta waxa la yiri moogtahay midba isqabano wuxuurniyo siyaasadda iyo waxaas waxaad aad ugu badantiin xasan sheeqa madaxweynaha horta hadda baarlamaanka waxaan ugu jirnaa oo la ii sheegay 12 xilbaan laakiin markii farmaajo eedan ba kasii badnaan macne oo 20 ku dhawaad ahayn sheekh shariifna waa ku jirnaa macne ay ku kasii horay marka kuma imaanin xasan sheeq waxaan anuu aan aaminsanahay inay tahay capacity oo qof walba si gaar ah u yimid sidoo kale waxa ogaataan in siimad marka institutionka dadka noocaan oo influentialka ay ka soo baxaan waxa dhismaysa ruux ama oo qofka ku beermaysa oo kalsooni u siinaysa in uu aan ku dhirado in uu aamino inuu geeyo wax kasta oo qaba kara macne oo shaqo ah sector walba ay ku jirta macna marka in spirit kaas iyo ruuxdaas ay noqoto mid jirta oo dhisanta oo qofku maarato ku aamino in awoodiisa ku duugan in uu banaanka ula soo baxo murqiisa uu shaqo walba aamino inuu geey karo wixii ka maqan oo maarato aqoon ama xirfad ahna uu sameysan karo ruuxda noocaas inay abuurmayso oo runtii horay u abuurneed laakiin hadda la soo bandhigay banaanka timid ayaa muuqata marka waxaan rajaynaynaa gudoomiye Cabdikariin oo cusub in ruuxdaas iyada spirit kaas mar walba lahay momentum kaas oo lagu faana la wado in insha Allah ta'ala waxa rajaynaya in guulo kuwan ka waweyn aan isugu nimaad doono waan u hambalyeynaya tiimka alumnaaga anagana waa wada jirna dadkuna isma yaqaanaan Cabdikariin waa laga fikiro gudoomiye had raisimada dhan isku aqoonsan karaan macne ani baarlamaanka markaan soo galaan ragga qaar barta maxamed cali baarlamaanka isku baranay inuu raisimada ma ogeyn ba macne maxaas marka hab fudud oo platforms isku gaari karo ayadana insha Allah ta'ala laga shaqeeyo abin wanaagsan aad iyo aad ma santiin dal iyo dibadba kaga adeego
فيسا كاركا سلام صومالي بانك انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سوياهي 12 ميجا بايتس بير سكن اينا لسعودان رسيفر اي كجران انكبادان افركون او كانال يبقو لال دقيقه او كهذا البلاجه